بسم الله الرحمن الرحيم لغيسل كوسو دوا دا وركا بين قودو بديسنا وحا اوغو واوين رئيس الوزراء ايثوبيا ودول ديغانكا سومااليد اوغو هانجابين تلابا اداي او كا قاديو هدي اي تاغارن دلالكا بخسن ايثوبيا تيرينتا عودكا ددوينها اي دورشوينكا سومااليلان او بلاوداي خيلي لا سو خري غوبها عود بخينتا كوميشيغا دورشوينكا سومااليلان او وركا سو ساري دورشادا مانتا كا دحداي ديغانادا سومااليلان لا ما امانكا سومااليلان او شاغين اي قبتين غواري لاغو سو خري تارغوين قلدان او دورشادا لو قلقل جلين ربي مشرحين تمد حوينه سومااليلان او شاغين اي اقبل يا نتيجه كاستو كسو باخدا دورشادا مانتا هلكاسي كا دحداي يني سو سو بنغتي شخصيه اي شاغتين ان ديلل غنعسته سومااليد او غيستاي دغمدا دارسلام اي مقديشو صاحب أباها كلها هدليا ويل كيديو ها إيسو تري إسبتالة مقالة كيالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقع تبالان لاميدة كو أركاي أبا متايا تربتا ميسا تبالي تايو الله إليه هابا أولا بين سومالي سودانيس أنا دي كو قدري وا إسبتال كيليا يكو قوليستشان مر أو إسكو حكتا إسبتال كوغفي عن سوماليا سومالي سودانيس هوسبتال SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa habeen 4 taariikhna ku beegantaa 17 ka bisha 19aad ee sanadka 2024 warkaasi oo fidsan Cabdi Qadir Maxamed Xamud maadsanid Ahmed Maxamed Ibrahim warso saareena markana dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada iyo dulmarkooda aad maqashay oo intaasi ka dhameystirana aan ku bilaawnay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ugu hanjabay in talaabo adag uu ka qaaday hadii ay taageeraan dalal shisheeye Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faafaynaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa fariin hanjabaad ah u diray maamulka gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya laga xukumo qoraal ay faa'iisay warbaahinta mucaarada ayaa lagu sheegay in qoraal ka soo baxay xafiiskeeda Abiy Ahmed lagu sheegay in looga degayo madaxda kilinka shanaad in aanay la shaqeyn ama ay taageerin dalal shisheeye sida lagu sheegay qoraalka qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu yiri hadii ay wada shaqeyn ama taageero u muujiyaan dalal shisheeye oo gaada gobolku amni kama helayo warbaahinta aanu soo xignay ee amxaarada ayaa sheegtay in fariintan loo soo diray madaxda gobolka Soomaalida ee kilinka shanaad ayadoo looga digayo in taageero u muujiyaan ciidan Itoobiya ahayn falanqeeyayaasha ayaa sheegay in fariintan ujeedkeedu yahay in madaxda Soomaalida looga digayo in taageeraan dawladda Soomaaliya oo Itoobiya isayaan weli ma jiro warka soo baxay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku aadan hanjabaadda ka soo baxday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed wa hagaag dhigistaal markaana hadaan eegno tirinta codadka dadweynaha oo weeyaan ay dhiibteen doorashooyinka maamulka Soomaaliland ayaa waxay ka bilowdeen deegaanka Soomaaliland waxa dhanka kale komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay warka soo saareen doorashada maanta ka dhacday gudaha wadanka oo maamulka Soomaaliland Brandon Farax ayaa faafaynay waxa soo gabagabeeyay doorashadii ka socotay saakina ka bilaabatay deegaanka ku yaala wqooyiga Soomaaliya ee Soomaaliland ee doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyadaba gudiga maamulaya doorashadan waxa ay sheegeen in ka badan 1 milyan oo qof oo ku sugan gobolada Soomaaliland ay codeeyeen isla markaana si nabadgelyo ay ku soo dhamaatay waxyaabaha sida gaarka loo hadalay waxa ka mid ah in saddexda musharax ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliland ee kala ah Muuse Diixi Cabdi oo hadda xafiiska jooga Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Faisal Cali Waraabe iyo way ka codeeyeen magaalada Hargeysa goobo gaar ah loo cayimay dadka ayaa saaka aruurtii wasiitiga goobaha codbixinta safaf dhaadheer ayay u galeen waxaana qaarkood oo hadlay ay sheegeen ku faraxsan yihiin in ay codeeyaan oo markan ay soo doortaan hoggaamiyihii muddo 5 sano ah ee soo socota xukumi lahaa waxa sidoo kale loo kala codeeyay saddexda xisbi ee ka jira Soomaaliland oo iyaga naftigooda codadkan uu muhiim u yahay gudiga maamulaya doorashada waxa ay sheegeen in maanta galintii dambe gaar ahaan 6 maqrinimo ay ku ekeed xilliga codeynta goobaha codbixinta la soo xiray Muuse Xasan oo ah gudoomiyaha gudiga doorashada Soomaaliland ayaa sheegay in caawaba ay bilaabayaan tirinta codadka oo heer degmo ay ka bilaabayaan isla markaana natiijada kama dambaysta ah ay soo baxayso 12ka bisha November waxyaabaha sida gaarka warbaahintu ay wax uga qoreysay arrinta ku saabsan doorashadan waxaa ka mid ah inay ka qayb galeen dad qaarkood baahiyaha gaarka qaba dad waayeela si gaar ah warbaahintu waxay u hadalaysay hooyada dhashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Diixi Cabdi oo magaalada Hargeysa ka codaysay sawiradana baraha bulshada aad loogu baahiyay hadba doorashadan iyo natiijada ka soo baxda halkaan ayaad kala socon doontaan hadii aad eedmo
waa hagaaga dhagaystayaal wali waxaynu ku guda jirnaa wararka ku gudaman doorashada maamulka Soomaaliland taas oo ka bilaabatay maanta gudaha maamulkaas dhanka kale la soo afxiray oo qorshe u yahay in tiranta codadka la guda galo sidoo kale si toos ah loo soo saaro natiijada laamaha amniga ee maamulka Soomaaliland waxay sheegeen inay qabteen gawaari lagu soo xiray taariikhooyin qaldan oo doorashooyinka loo doonayay in lagu qalqalgeliyo isla markaasina doorashooyinka amniga markaasi halka ka jira lagu dhibaateeyo shir jiraayd ay qabteen waxay ku faahfaahiyeen arrimahaasi oo dhan 13 bisha oo ay doorasho socoto la 22 kii waxaanu baahinay in gaadiidka sidoo u socon lahaa iyo qaabkii muxuu ahaayay nabadgelyada uu hagaag lahayd runtii gaadiida amar bibixii kubishinku oo yiraahdeen gaadiidka aan lambarada aan hayno oo ay soo sameeyeen oo serviceyada ku jira in gaadiidku ku socon karaan haddaba maanta ay doorashada socoto waxaa la diyaariyay gaadiid calaamadaha loo sameeyay oo aad iyo aad u qaldan iyo kuwa kubishinkii hore u lahaa ee laga xireeyay ay soo qaateen dadkuna waxay amar baan u siinay oo kubishinku siiyay oo taliya hawlgelinta ciidanku siiyay oo taliya ciidanku baahinay oo traffic ku baahisay oo la leeyahay gaadiidku waa inuu lambarka ku xidnaadaa hadaba baabuur fara badan oo 3 ka kooban markii lambaradii hore ee kubishku bixiyeen iyo lambarada la foorjirgareeyay ee iminka warqadaha laga sameystay oo ay foorjirgareeyeen ayaa iyagoo amarka qaadan waa gaadiidka sababtaa way wadooyinka xeerku wuxuu ogol yahay in la xiro la furana ama haddana wadada lambar warka waa la xirayaa oo waxaa saamaraya waa in la joojiyaa oo wadadii loo maraa iyagoo u ogaasalami waay qolada foojariga sharci darrada samaysana waxaanu sharci ayaa lala tigsan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo inta dambena waxaan uga digaynaa inay dadbaha sharciga qaadaan waxaan sheegaynaa waa gaadiidka gaadiidkaanu la hadlayna gaadiidka dadka gurayaanu la hadlayna waxay doonaan ahaadaan annagoo fulina amarka muxuu ahaa kubishka annagoo fulina iyo amarka taliyaha ciidanka waxaanu leenahay baabuurta halkeegii sidii loogu talagalay ha u socoto aad iyo aad baan waxaanu ka faa'iidaysanaa muxuu ahaa doorashada sanadkan 13 dhacday waa meel aad iyo aad u wanaagsan baan maraynaa runtii oo wax buuqa iyo wax rabshada dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna dhammaan magaalada caasimada Hargeysa si fiican fiican baa loo codaynaya gaadiidkana waxaan ku codsanaynaa inay sad dadweynaha oo kale yeelaan oo ay wadada sharciga maraan ayaanu ku codsanaynaa gaadiidka haddii kalena baabuurta way badan tahay maanta waa dhowr iyo ilaa 10 baabuur ilaa 60 baabuur baanu haynaa oo ama kuwa foorjirgareystay ama kuwa kala soo qaaday oo haya ee dembiya ayaa la marin doonaa ciqaabtooda la marin doonaa maxkamadan goynaa hadalayna waa hagaagay oo kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah laamaha maamulka ee maamulka Soomaaliland oo sheegay in ay qabteen gawaari la doonayay in lagu qalqalgeliyo sidoo kale lagu dhibaatay amniga doorashooyinka maamulka Soomaaliland markaana hadaan eegno dhanka kale wararka Soomaaliland ayaynu ku guda jirnaa musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxay sheegeen inay aqbalayaan natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada maamulkaasi oo maanta halka ka bilaabatay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faafayay deegaanada maamulka Soomaaliland waxaa si habsami leh uga socda doorashada dadweyne oo ay shacabku ku doornayaan madaxweynaha xukuumadda doonashada sanad ee soo socota malaayiin shacab ayaa saaki u dareere goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan isla markaana ay ugu codayaan madaxweynaha ay doonayaan inuu xukuumadda sanad ee soo socota saddexda musharax ayaana si weyn ugu tartamaya deegaanada madaxtinimada ee maamulka Soomaaliland waxayna kala yihiin Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha tan xilka haya Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro waxayna saddexda musharax ay codkooda dhiibteen kadib warbaahinta la hadleen ayagoona sheegay inay aqbali doonaan natiijo kasta oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu sheegay in uu aqbalayo natiijo walba oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka Soomaaliland wuxuuna ugu baaqay bulshada inay si nabad ay ku codayaan isla markaana ay codkooda nabad ay ku dhiibtaan maanta waxaan leeyahay Soomaaliland baa guuleysanaysa xisbi quri guuleysan maayo qof quri guuleysan maayo
qarnimadii Soomaaliya ay guuleysanayso oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad ku aqbano si aad raadeed hanbal aan umadu soo jeedinayaa ducana waa ku dareyna Ilaahay baa mahadle in soo gaarsiyay horumarka nabada dimuqraadiyadda inaguna aan xajino oo maanta ayaanay ceeb iyo shaqaaq badan naga dhicin adigu weyn waa badin waa ina soo eegaya waa ina gujeeraya si ay nagu xumsa doorashada ama xalka lay doogeliya qof waliba maanta noqdo sidoo kale musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciro isna goobta ku cudiyay ayaa bulshada ugu baaqay inay isbeddelka u cudayaan isagoo sheegay in doorashadani ay tahay fursad naadir ah oo soo martay shacabka Soomaaliland si uu hadal ku dhigay dareenkaygu waa mid farxadeed waxa la sidii farxadda wax la wadaagtaa dhammaan shacabka Soomaaliland dareenkaygu waa mid farxadeed natiijaduna way caddahay Soomaaliland baa guuleysanaysa isbeddel doonkaana guuleysanaysa nabad ku codeeya dulqaad sameeya nabadna hayno ugu dhamaato nabadna ay wada ilaashano anshaxana ay wada ilaashano dhankiisa Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in doorashadani ay cadeyn u tahay madaxbannaanida Soomaaliland isagoona ku baaqay in natiijada la aqbalo ilaahay aan nabcoonka badina siiyo macalla subxaanahu ta'aala islaamnimadu ka kow tahay ee nabadaana siiyo adduunka maanta ku yar ilaahay mahadi weey ilaahay naga suurtay galiyay maanta doorashada inaga habsantay ee qaska iyo ka tafaraal go'no keentay in ilaahay maanta noo suurtay galiyay ilaahay baa mahad leh waxaan ka baray ilaahay inuu ilaahay nabadnu ugu dhameeyo doorashada ka bilaabatay deegaanka maamulka Soomaaliland ayaana si weyn isha loogu hayaa natiijada ka soo bixi karta ay doonaha haatan baa lagu degeli doono markii ay codadka ay shacabku ay dhiibtaan tirinta codadka la dhiibtay waxa markaas hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo bandhigtay shakhsiyaad ay ku eedeysay in dilal ganacsato Soomaaliyeed ay ugu geysteen degmada Daarussalaam ee gudaha Muqdisho Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa soo bandhigtay laba nin oo la tuunsan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab hay'adda ayaa gacanta ku soo dhigtay Cali Hiloole Ibrahim iyo sidoo kale Axmed Samatar Cali kuwaas oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka saddex nin oo ganacsata ah kuwaas oo lagu dilay degmada Daarussalaam ee gobolka Banaadir qoraal ka soo baxay hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in labada nin la horgeey doono garsoorka iyo sidoo kale maxkamadda ku shaqada leh isla markaana la marsiin doono ciqaabta ay mudan yihiin hadalkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa imanaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dilal kala duwan lagu geystay ganacsato Soomaaliyeed oo markaas lagu dhex toogtay goobahooda ganacsiga kadib markay qaateen amarka dawladda federaalka Soomaaliyeed ay saartay ganacsatadan Soomaaliyeed taasoo ku aadanayd inay xirtaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaan waxaana taasi sababtay in kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameedsatay ganacsatadani iyagoon ugu dambeeyna qaar ka mid ah lagu dilay goobahooda ganacsiga waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ay ka cagajiidayaan qaadashada amarka dawladda ee ah in xirtaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga kadib markay ay hanjabaad kaga timid ururka Al-Shabaab kuwaas u sheegaya in haday xirtaan kaamiradan ay dili doonaan dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer amar kala duwan ka soo saartay xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayadana markaasi ay sheegtay in wax badan ay ka tiri doonto amaanka guud ee magaalada si kastaba ha ahaatee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iminka waxaa soo wajahay walwal ku aadan xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga cabsi ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab halka warkaasi habeenad kala socotaan waa warbaahinta kulmiyeh ee Muqdisho bal markana akhbaaraadka dibadda mas'uuliyiinta Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sii furnaan doonaan suudimaha aadare ay la wadaagto dalka Chad si loogu ogolaado in la gaarsiiyo gargaarka bini'aadantinimo ee aadka loogu baahan yahay isgooyska ayaa dib markaasi loo furay bishii Agoosto kadib markii ay u ololeeyeen qaramada midoobay iyo hay'adaha gargaarka waxay ahayd in mar kale la xiro jimcaha in soo aadan ciidanka Suudaan ayaa horey u xiray xadka Chad bishii Febraayo ee sanadkan iyagoo ku eedeeyay in loo adeegsan jiray in hub looga soo daabulo Imaaraadka Carabta oo loo gudbiyo ciidamada RSF-ta inkasta oo ay markaasii gaashaanka u daruureen oo ay ku dhufteen eedeymahaasi oo dhan isgoyska Adre ayaa wadada ugu dhaqsiyaha badan ee lagu gaaro meelaha macluushu ay halis gelisay ee gobolka Daafu gudaha dhigistayaal waa inaga intaa warkii habeen ee KNN